waxa magaalada London ee dalka Ingiriiska lagu qabtay kulan lagu taageeray dawladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankaas oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa taageero loogu muujiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda uu hoggaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dadkii ka hadlay kulanka ayaa dhammaantood si buuxda u taageeray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyagoona sidoo kale baaq nabadeed ka soo saaray dagaalada laga soo sheegayo deegaanada qaar ee dalka. Waa uu kala wadaag saxa oo Soomaaliya madaxweynuhu ugu horreeyey oo u yeero weeye caqligaas iyo garashadaas aad iyo aad baan madaxweynaha iyo dowladda iyada ugu taageeraynaa. Waxaan ku rajaynaynaa dagaalada halganka loogu jiro oo cadowga dalka looga saarayo waxaan soo dhoweynaynaa oo ku baaqaynaa dal iyo dabadba in la taageero. waxaan ku rajaynaynaa dagaalada sokeeye oo dhulalka qaarkood ka bilowday in la joojiyo oo gacmaha la isqabsado. raacsannahay ku baaqaynaa barnaamijka uu xasan cilmi kaashe ka yiri in uu sax yahay. madaxweynihii ugu horreeyey oo dowladda Soomaaliya hoggaaminayay ee isugu yeeray dadkii ama mas-uulka ahaa jiray ama hadda mas-uuliyadda hayay si uu u tala geliyo ummaddana in dariiq fiican lagu hoggaamiyo ku taliyo inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan isku raacsanaa. waxaan ku dari lahaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu furo gogol nabadeyn, gogol guud oo nabadeyn inuu furo oo Soomaaliya oo dhan u fidiyo. tallaabadu hadda qaaday oo wadatashiga ah waa tallaabada ugu horreysa sida odayaalku sheegeen oo uu ku dhaqaaqo nin madaxweynaha inuu ku xajiyo marka mid ah gogol nabadeed oo uu baaqahayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, taasoo samayn doonta insha allah kalsooni abuuri doonta, iskaashi abuuri doonta, isfaham abuuri doonta iyo horumar waara. waxaan rabnaa inaan tagno kulanka galabta uu daaran yahay mana isugu imaaday iyadoo shirkan sheerka waaweyn la isugu imaan doono. ayadaynaa ku faraxsannahay shirarka isdaba joogga ee ka dhacay Muqdisho ee uu sameeyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane doctor Xasan Sheekh Maxamuud kasoo bilaabatay. aniga intaa ugu safaysan ka bilaabayaa shirkii culummada Soomaaliyeed ee looga hadlayay khawaarijta, kii ku xigay looga hadlayay gogoldhiga dowlad goboleedyada iyo dowladda ay isku afkarteen, kii ku xigay shirarkii muxuu ahaa la isugu yeeray mas-uuliyiinta Soomaaliyeed mid hore iyo mid dhexe iyo mid dambaba. aadan ku faraxsanahay, aadan u taageeraynaa. kulanka kadib waxaa laga soo saaray warmurtiyad, waxaana warbaahinta u akhriyay Cabdi Casiis Xildhibaan. waxaan si buuxda u taageeraynaa go'aankii geesinimada lahaa ee qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maadaama masiirka uu madeed labada leeyahay inuu isugu yeeray dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliya, kuwa horey xilli hayay iyo kuwa maanta u adeegaya shacbiga Soomaaliyeed. labo, waxaan si buuxda oo aan qarsoodi lahayn shacbiga Soomaaliyeed iyo adduunka intiisa kale ugu caddaynaynaa taageerada aan u hayno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Xamse Cabdi Barre. saddex, waxaan taageeraynaa dagaalka looga soo horjeedo ee uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya, dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee looga soo horjeedo kooxaha duulaanka ku ah dowladnimada Soomaaliya. afar, waxaan bogaadinaynaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka kaalinta ay ka qaateen halgalka loogu jiro dib u xoreynta hannaan nabadgelyo oo xasiloon oo ka hana qaaday Jamhuuriyadda Soomaaliya. shan, waxaan uga digaynaa dadka warxuna fashiilka ah ee laamaha warbaahinta ka daaya hadallada aan saxda ahayn, mararka qaarkoodna lagu ceebaynayo ama aflagaado loogu gelsanayo madaxda Jamhuuriyadda iyo qoysaskooda inay ka joogsadaan. arrinta aan u dirayna waxay tahay gabdho waalidiin joogaa guryaha, wiilalna waalidiin joogaan, sidaas si lamid ayay andhaguri ugu joogaa. wixii maanta ka dambeeya ummaddu qaadan doono
جف توس حين مدام توس حين والله قصة مايو ما راح ذا جمهورية الفدرال في الصومالي حان وجو باقي مع دمان زي بحر بشرة الصوماليات يقال نذا اللي بيسو شيء في علاها علاها علوبي الصوماليات هنا علاها تكتب الدلال إن الجليو وحكلية الشعب الصوماليات ما أنت أفرن والسدي أما يقطع تعلم الهاي هل بالكذب حرينتا كسر الصومالي حن أما هو كم من هاي بطل الصوماليات كنول وطن كان إنجليز حن دولت الصوماليات يهو جميع ياشي دوبو باقي نايني لحظ لان في حين وصميان بطل الصوماليات غير كان نقوم هل بالكذب دردو لدنا الصوماليات عبد الوحيد عبد الله داهر ورباهين تدلسم مقدشو كان هو بريمير ولد لعب ودر صاحب كذا وهو أديه مال كستا كوبي حبي لشة ودر هنا لقاعد صار در مال والبا كمعمولو أكون كذا يكار كذا بريمير بانك لسه دكمانته أو كمارة يكون هرمري نلاش هذا نقاله بريمير ولد.